السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبيش ميدي بروح عن سوق هذا إنه ما يرعدين وكه اللي يديكان كيس يع صورها تولف يوتو تري حرر كاسيو حي كل شيء جين سقط صالحان السوق عطي معارض كمر كاي كه اللي دقموين كاي سار ين على إسكا وهاي كم تهي دقم ده شيء وما يركي هاي أو دون يو إنه أوت صم معارض كام أو تو شوقو قبته مر كاي دون ين إن أي قبلنا كق هذا وح قبلنا أي ساران إنه يهيم بريت ولكو هردم يا أما معمول دونا gobolladaasi ay kala qaadayaan ee midna cashuurtiisa ay banaanka keenayaan midna uu sadbursiin leeyahay ee banaanka teenayaan taas oo ay arkaan inay ku kasbanayaan dadka laakiin ha ogaadaan buuri bal inay dadka ku hayaan xalay waxa jirtay in maayirka iyo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland la hadalhayay inay arrimaha qaar ka dhid dibudiska ay isku khilaafeen haddaba arrimaha marka laga hadlayo guud ahaan hawlaha ka socda maayiradu ama sida ay siyaasadda ugu kala duwan yihiin ayaa waxa muuqanaysa in maayir cidin iyo maayir mooge ay aad ugu kala duwan yihiin guud ahaan dhinaca maamulka iyo guud ahaan dhinaca siyaasadda bal waxaan soo qaadanayaa hadaba arrinta iyo arrimo kale oo la socda barnaamijyada soo socda ee Bichi Media oo kale fadlan hadii aad nagu cusubtay subscribe ka hayo lagu salaam aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh adkeenna ku adkeenna dadka reer barbarana bulshada reer barbarana u sheegayna in tahay qawanaan war qawan oo lagu soo qaaday waana siyaasigeeda ganacsateedeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoonyahankeedu aanay ka gabanin waa qofna waxa qofka binaadam wax kaliya ka diida oo marka nooshisa lagu yimaado degmooyinkan degmo kamida ayaa ololeysay oo baarlamaanka u tagtay oo u sheegtay in magaranaysa xaq ay leeyihiin oo ka baqay yahay runtii de waa marxalad aan kasoo gudbinay uma baahnin inaan ku noqono larki baa dib u soo kacay haddana mar kale marka xoogaa ma jira hawo baa jira xeerka layaa xeertu alif ee layaada midaynta cashuura watii la laalay gelgisaba todobaa hoose xeerkoodii waxa la keenay low 23 baa la keenay 19 baa la ansixiyey degmooyinka qoonda ee lahaayeen degmo walba qoondadeeda ayuu dee sharcigu u dhigayaa oo xeerkan siinayaa runtiina wasaaradda arrimaha gudaha inta badan leer garaysa oda sharcigu siinayo way qorshaysay degmooyinkii yaryaraana sara loo soo qaaday degmooyinkii waaweynaana reerkoodii wixii qaan jirin hoos baa looga dhigay halkaas isugu ku aamusay marka faham darro badan baa jirta oo mararka qaar xisbiyada mucaaradka ku arkayso mas-uul dhan xisbi mucaarad ummadda matalay marka xisbi mucaarad leeyahay ummadda maanta joogta waxaa ka wakiila dowladda laakiin isagu wuxuu turjumayaa ku iman doona mustaqbalka ee maamulka iman doona iyo sawirka dowladdaas uu qofkaas hormuudka u yahay u yeelan doonto ayuu ka turjumayaa marka mas-uul dhan xisbi mucaarada oo mustaqbalka ummaddan u saadaalinaya ayaa waxaa ka muuqata inaan fahamkiisu aanu meel baanu jirin waxaan maqlayaa arkay iyadoo uu leeyahay xoolaha burco suurtagal noqonayso in xooluhu burco soo maraan lacagtooda barbar lagu qaato waa runtii aad meel ka dhac u ah oo ayaan darro ah oo ceeb ah kala turjumaysaa inaan waxba bedelayn yaa inaan waxba bedelayn qof qof u socda inuu yahay ama degaan degaanku duul yahay midda kale markuu burco iyo barbaro kala jeclaysanayo xisbi mucaaradna yahay iyo lagu leeyahy dhaawac bay ku tooda codkiisii buu ku waayayaa wuxuu lahaa marka anigu waa anaga cadeynay lahayn ma jirto imikaanaan kuu sheeganaa ma jirto bale waxaanu nidhi haba la siiya haddii jirta iyaga haba lagu wareejiyo anagu xoolaha digan ka qaadna xaqudigo gaadhiga baarkin baa laga qaadaa wada magaalada dhexdeeda kana wasaq buu keenaa iyo isku bumaada keenaa waxaan ka qaadaa 700 shilin ma anigu tacrifadiisa lama guud 700 shilin waxaa la sharciyey 2005 waqtigii cabdiusmaar joogay iyo 700 shilin laga dhigay lama taaban ilaa 2005 ilaa maanta lama taabanin waa taqaan 700 shilin waxay ka bedeshaa maxay ku dhiso waxaan u naqaanaa anagu xoolaha nool waxa uu qaranku leeyahay dibadda u dhoofiya wax dibadda u dhoofiya waa laga ilaaliyaa cashuurta waa la dhiirigeliyaa cashuurta waa laga ilaaliyaa in la cashuuro xoog loo waa dhibaato uga timaado waayo waa production inagu leenahay waxaan qulay dibadda u dhoofino sida awgeed waxaa jira dhaqdhaqaaq
isaguna sawirkaas oo sawir isna baarlama ku yara gobolaysiya oo dadka qaar ay danaynayaan in xildhibaanadu ay doonayaan loo toontiriyo ma dambe haddana dib loogu noqdo iyagoo ujeedadu tahay inay ka daba tagaan dowladaha hoose ee sida Gabiile iyo Berbera iyo maxaan ku rahdaa iyo Saylac oo kale inay ka daba tagaan taasina waxay keenaysaa khalkhal iyo maxaan ku rahdaa buuq aanu dalka ugu baahnayn sababta aan ugu baahnayna waxa weeyaan degmo kasta waxay leedahay kastam haddaan ku doodo idhaahdo waay maxay hargeysa malyan 200 kun oo qof ugu nool yihiin way Berbera ugu noolaan waayeen ma barbardhigi karo hargeysa iyo Berbera ma barbardhigi karo ilaahay baa u dooray in halkaasaa loo dego taanisaa loo dego taninsaan loo dego marka kastanku meelaha degmada degmooyinka hadduu kala dhaqaalo batay dee degmada xaq u leh waa wax xaq u leedahay istraatiijiyad fog oo waqti hore la sameeyeyna way ahayd oo maxaan ku dhahdaa in dalku dib usoo kabto sare ugu soo kaco dalku oo markii maxaa xajmaaciga waqtigan xeemid waqtigii dowladdiisa uu sameynayay dad aqoon iyo cilmilaba ayaa dhisay ma jirto degmo kastankeeda ku qataa degmo kastaaba lacag bay ka heshaa taas markaa waxay furi doontaa oo ay ku keeni doontaa khalkhal hanaanka maamula imika inoo jira habanaanka ee wanaagsan waxaa suurtagal inay dib soo celiso daydaygii oo degmo kastaaba isdabdhigata dee ilxaq bay u leedahay degmada Berbera adeegyada aasaasiga loogu qabtaa ee 5 degmo ka culan yihiin ee caafimaad ku helaan ee waxbarasho ku helaan ee biyo ku helaan ee waddo ku helaan marka la yiraahdo codka loo qaybinaya suurtagal ma noqonayso degmo kastaa wax dhigan doonta sabteeda taana waxa ka mas'uuliyadda khalkhalkeenta waxaan aaminsanahay in shuruucda lagu ilaaliyo oo laga ilaaliyo caadifada laga ilaaliyo sharci jira haddii caadifad lagu doonto wuxuu ka keeni doonaa wax aan la jeclaysan baa ka iman doonaa marka aan usoo jeedinaynaa aan baa usoo jeedinaynaa waa masiir ay dadka reer Berbera iyo dadka reer Gabiile iyo dadka reer Saylac ay leeyihiin marka cidna masiirkeedan lagu ciyaaro ma aha waxaan adkeynaynaa ku adkeynaynaa dadka reer Berberana bulshada reer Berberana u sheegaynaa inay tahay qaawanaan weerar qaawan oo lagu soo qaaday oo aanay siyaasigeeda ganacsateedeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoonyahankeedu aanay ka gabanin waayo qofka bini aadamku wax keliya ka diidaa waa marka noloshiisa loogu yimaado nolosha haddii lagu yimaado wuu diidaya qofkaasi suurtagal ma aha dalka dhan ee intaan leeg sharciga wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Berbera iyo gobolka saaxil sharciga dowladnimada sistemka dowladnimada mid kastaba hoos u dhaacdo saan yar yar hebel baa meesha jooga halkan kama shaqeyso dowladnimu waa ka shaqeysaa waxay dib inoogu celin doontaa oo dhaawac ku keeni doontaa Soomaaliland haddii la farafareeyo qaalaha iyo hanaanka maamula ee leedahay degmada Berbera iyo gobolka saaxilba.